gadaal baan ka dhigayaa mowduuca labaad baan ka dhigayaa droit de réponse waxa la yidhahdaa jirta ma jeclaan weligay in aan qof afkayga u kala furo dhinac walba waa laygu dayaa dhinac walba movementga waa laga jiitaa kulley dadka la gaari laayahay unbaa la eryadaa waxaad aragtiin ee meelaha la hadalhayo waa nin la gaari laayahay waa nin awood loolah waa nin tallaabo ka horeeya unbaa la eryadaa oo lagu daba jiraa haddaad aragtiin annaga maaha waxaan ka hadlina haddaad aragtiin qof hadalku ku badan yahay haddaad aragtiin dad hadalku ku badan yahay waxaad ogaatiin automatikmo in ay jinkii dowladda uu ka dhex hadlayay ay ka hadasho horey baan u soo sheegay oo waxaan idhi jinku marka uu hadlayo keligii ma hadlee qof buu dhex galaayuu ka hadlaa dowladduna in badan bay ka dhex hadashaa iyagu waa mucjiso ilaahay kulley kuwa iyagu taag daran oo iga hooseeya ma jeclayn inaan maad aragtahdan iyaga ka hadlo laakiin markay fidnad gaadho waxyaalaha dhacayoo dhan waa la soconaa dhagahaan iska marnaa markay fidnad gaadho markay gaadho personal attack markay gaadho maxaan ku idhaahdaa qof qof lagu diro oo magiciisa la isticmaalo been la sheegayo cay la sheegayo we don't care waxaasi anagu dheg uba dhigno laakiin markay fidnad gaadho yurubna maad aragtaheed marka la joogo xeer baa jirta je vais faire un petit témoignage oo maxaan ku idhaahdaa aan témoignage aan sameynayo insha allah avec de preuve oo iyada maad aragteed avoka iga codsaday oon iyadana samayn doono publicmo iyo droit de réponse aan u jawaabayo mursalka lifeka mursalka lifeka beryahan oo dhan waan ixtiraamayey waa laba sannadood waxa uu maxaan ku idhaahdaa ninkaasi dabcan aw sidaa ii daba taagnaa runtii facebook-gu maaha maxkamad lagu ashkatoodo markaana leeyahay dacwo ma qabo laakiin in badan qofka waan ka meereystaa laakiin markaan u kaco jitabfoh mursalow adiga maahine kuwo iyagu ciidan haysta oo hub haystaba noloshooda ayaa nacsiiyey laakiin adiga horta waxaan doonayaa in aan baqoolkaaga horta dhibaatadu halkay ka timiday aan ka bilaabo dhibaatadu waxa ay ka timiday walaalayaal horta isagu xanuunka halka uu ka qaaday gooniba iigu taalaa le 10 avril 2020 ninkaasi live buu ii soo galay live anagoo ku jiru lifekayga soo galay wuxuu naga codsaday inaan nool ka bixinno inaan noolkii iyo kharashkiisii iyo hoteelkiisii aan ka bixinno dabcan qof weyn oo yurub jooga oo maxaan ku idhaahdaa yurub waaguu imiday aanan anigu baaluqinba oo qurbaha intaasi dhex jooga in au annagii nagu soo noqdu idhaahda nool naga bixiya waxaan fahmi waayey mucaaradnimadu ma movementga maxaan ku idhaahda dowlad ay leedahay laga haystaa ma dhul ay leedahay baa laga haystaa dulumka aan tirsanayno haddii au sheeganayo demiyuu dadaalo au lacagtiisa ku meel maro maalinta ay taasi naqabsatay kadib cayibaa bilaabmatay attack personnel ziyaada ah bareer ziyaada ah yaabkii ilaahay baa iga dhammaaday dhallinyar waad arkayaa oo dhallinyartu maalin walba way nacaayaan kuwa xalaal ku dhashay iyo kuwa xaaraan ku dhashayba maalin walba way nacaayaan deg uba dhigno laakiin oday dhan oo 70 jirah dabcan oday dhan oo 70 jirah way igu adkaatay in aan maad aragtaheed aan droit de réponse aan ka bixinno way adkaatay laakiin imika waxa uu yidhi uu gaadhay inuu idhaahdo j'étais en ligne avec famille
oo marka la hadlaysay waan duubtay okay dad buu afka isku keyay galiyay waa yahay laakiin marka aw lahaa isagu naga codsanayay een mursal marku naga codsanayay inaan ka bixino noolka maanta iyo shalay iyo beriba waan garab taaganahay waana ku garab dhimanaya hadalka macad yahay sax wacad yahay wax kaloon aan ku darayaa marka koowaad iyo marka labaad oo aan ka dalbanayaa wixii madaragtay movement du peuple iyo wixii madaragtay mucaarida iyo wixii madaragtay taliska ka soo horjeeda waxaan leeyahay sultan cabdalla deberkaale taliska toobiya ee doctor abiy ilaa iyo janankiisa ilaa iyo nabad iskuda dhammaantood rag badan oo saaxiban ahay yaa maaragtay jooga oon garanayaa hadalka mana galaya waaye si fiican ma lay maqlaya ma galaya hadalka si fiican baa lagu maqlay ha waxaa naga codsanayaa walaaladay oo dhammaantiin fuad haddii la taabsaday fuad haddii la qabtay oo arrintaas ay run tahay fuad horta madaragtay doctor abiy kuma degdegayo inuu jabuuti usoo dhiibo waa kow marka hore meeshana waxaa dhici karta in ay sheekadu maaragtay culays kala yeelato laakiin anigu waxaan ka doorbidayaa inaan fuad yuusuf naftigiisa inaan beritooladaas inaan isgarab taagoon aadisabo ka dhago hadalka macadyahay haddii fuad yuusuf haddii lasoo qaadayo oo jabuuti la keenayo anigoo faransiis oo baspoorki faransiiska haysta yaan ka degaya aadisababa in anigoo reer jabuuti oo faransiisana waxaan doonayaa haddii fuad doctor abiy uu soo dhiibayo aniga iyo fuad waa inuu soo qaada in cumar geli noo dhiibaa hadalka macadyah walaaladeeda canfareed ee deegaanka canfarta ethoobia hadday noqoto caase iyo hadday noqoto maxamed arba oo madaxweynaha gobolka canfarta isagana waxaan leeyahay ninka fuad yuusuf ee cadaaladda u halgamaya waa inay canfar oo dhan isgarab taagtaa hadalka macadyahay waxaan umadda reer jabuuti wixii ka soo horjeeda taliskaas aan ka codsanaya walaalayaal wax aan ku baxo waxaan ku dhoofo tigirkaygi iyo hoteelkaygi ma haystee i gacan qabto ii soo dira wallaahi billahi watallahi baan igu dhaartay maalinta ledis avril 2020 markii aw ninkaasi mursal aw nala soo hadlay awna yidhi tigirka haan ku dhoofayo iyo waxaan cunayo ha la iga bixiyo warun waan ka aamusay waa ka aamusoo dowlad aabahay leeyahay ma xoreynaya anigu kadib waxaa bilaabatay cay siyaada ah noolkiibaa layga bixin waayey daacad maaha waa basaasiin waa kadhaa waa blaa waa blaa waa blaa waa blaa waa blaa intaasi oday 7 jira aad baan u xishmeelayey waa ka xishoonayey waxa weeye anagu haayad ma nihin dabcan dadka masaakiinta dadka halganka wada waan gargaarnaa dadka ay duruuftu nagu qasbaysa waan gargaarnaa 7 jir qurbaha jooga in aw caloolxumo nagu qaado aw meel walba nooga caayo aw laifkiisa ka dhexshado u idhaahdo daacad maaho hadday daacad yihiin noolka iga bixiye baan yidhi dee fuwaa buu shiday demilvanga dhexdiisa haddaan ka daba qaato oo maxaan ku dhahda dib hani dhegeysiyo baske wax walba way duuban yihiin waxaan teknolojiga dee fuwaa ayuu shiday weliba meeshiisa dhex yaallaan waad ka arki karaysiin aw ku dacwoonayo u leeyahay raggaas noolkayga bixin waayeen oo daacad maaha okay laakiin intaasi ixtiraam ba madarataheed siibal baan leenahay siibalkaan leenahay waa dowladda jabuuti weeye waxaa ka sokeeya laakiin madaratae jiijiida yaroo jilicsan aan u aragnaa laakiin sheekadiisu way dheeraatay way dheeraatay way dheeraatay way dheeraatay markay qofku personal attack gaadhana dee dariiq baan iska saarnaa dariiqa sida loo saaraba kuwii hubkii ciidanka haystaba irbadaa lagu seexiya baan kuleehay mursalow video kalaad samaysa haletoole just waxaad samaysay ayaan maadaragtaan rabaa inaan ummadana dib iyagana isku dultaago videoga uu haletoole duubay meeshiisa wuxuu ku sheegayaa jetai unlin avec fahmi
sheekooyin kale oo iska jilicsan oo in guriga ka dhacay buu joogay iyo maxaa aan kan u joogay iyo kan kale u joogay in horta in ka dhacay waa oday iga weysuu kaba iga weeyahay jafir ma oo halka waxa ka sheegaya in aan aniguna ku qasbaneyn nolosheyda isbaan arag isagii kuwa kale yiri ma aragtay xalka ka hadhadleba in walaa kan kale nolosheyda isbu hor joogsan isbaan arag in dadka aan is aragnay in dhabta aan isku aragnay dadku shaashada iga arkaan waa la tirin karaa 3-4 qof baa lagu sheegi karaa intan halganka ku jiro anaaba jeen maxaa ku dhaxdaa qofna aan aaminsanayn oo is ilaaliya iska dhaaf waxa la kulmay qofka garaadka gaaban laan ka hadlaya okay cajalada haw sameeyay waxaa iyadana la soo gooyay oo la soo qaatay le 31 mars 2020 anigoo live ku jira ayuu ii soo galay nin la idhaahdo axmed xaashin lucayta oo ii soo galay oo afkiisa ka sheegaya waa wala ogaan kartiin vous pouvez maxaan ku rahdaa consulter cajaladu way ku jirtaa le 31 mars 2020 35 minutka midhirka 35-aad ayuu ka bilaabmayaa cajalada la wadwaday oo runtii dabcan iyaduna maxaan ku idhaahdaa xaletoole suuqa la wadwaday uu leeyahay anigoo liinka ugu jira ayaa mahdi good oo maxaan ku idhaahdaa sakhraansan c'est le 31 mars en kofi dama sita en allah musta'an waxa weeyaan en 35 minutes ka su'aal kura ku diray qofkaasi isagaana afkiisa imisa sanadood ayaad mucaarad tahay su'aasha iga jawaab si fiican u dhageysta qofkaasi isaga ayaa afkiisa ka sheegi doona magaciisa uma baahnaa waxaan kuugu baaqayaa anigoo ku ixtiraamaya qof iga weyn baa tahay aad baan ku ixtiraamayaa waxaan kuugu baaqayaa mordan inta maxaan ku dhahdaa ilaa iyo dad 600 ku dhow ayaa ku daawanaya anoo sharaftaada ixtiraamaya sharafta reerkiinana ixtiraamaya waan kugu jarayaa waxaana kugu baaqayaa inaad seexatid baan kugu baaqayaa seexo bagi ciisa isaguba u sheegay laakiin waa nasiib darro oday dhan oo 70 jira inuu idhaahdo liinka ayaan ugu jiray oday dhan oo 70 jira inuu idhaahdo liinka ayaan ugu jiray oo waxaan la hadlayay ayuu maadaragtay war telefoonkaiga daaday mar kale hadday soo garacdo waan ku blokeyn telefoonka igada brother waad daawanaysaa lifeka telefoonka igada donk waxa nasiib darra ah ma dhex galgalo dad weligood ishaysta nimba meesha ahu doonayo haddii awmaad aragtay hadrumaan ka tunto weligii ma dhex gallo laakiin marka ay noqoto in la isjiijiito oo magac la soo gelgeliyo la je mets à sa place la personne mursal si fiican ii dhegayso 70 jir baa tahay aad baan kaaga xishoonay aad ayaan kaaga xishoonay telmo haad isku darsantay ayaad halkaa la soo fadhiisatay facebook inuu maxkamad yahay nin baa islaantaydii qaatay nin baa islaantaydii qaatay ayaad halkaa la soo fadhiisatay
xadrak ka sheegi kartaa adigoo nin qeyrkaaga oo islaantaadii kaa qaatay xarag la hor iman kartaa. Wax laga xishoodaa jirta, wax laga xishoodaa jirta. Hay-ad ma nihin anagu dadka nool ka bixisa meelaha ka caytan haddaad doontid, meelaha ka caytan haddaad doontid. Laakiin anagu iyo na kala saar hay-adda IOM-ta la dhaha, na kala saar. Isaga intaasaan kaga baxaya, isaga intaasaan kaga baxaya. Waxaan kaloon mesaaj raacinayaa, mesaaj nin weyn baan raacinayaa. Tuugta dalka haysata, tuugta dalka haysata, haddii aan la halgamino tuug dalka soo xaday u halgami mayno. Tuugta dalka haysata JDOFO, haddaan la halgamino tuug dalka soo xaday u halgami mayno. Je crois que nous sommes clairs. Warkaygu cad yahay. C'est fort et clair. Dabcan sheekadaas intaasaan iyadahan kaga tagayaa. Waxaan sii wadanaynaa dhacdooyinka dalka Jabuuti ka dhaca ayaan sii wadanaynaa. Waxaan rabaa walaalayaal in aan maad aragta heedan muxaafid iyo mucaarad bah inaan sii wadno badbaadada dalkeenna, badbaadada dalkeenna inaan sii wadno. Maalin dhaweed waxaan iniga sheekeynayay waddanka dowladda Jabuuti, la Republic de Jabuuti, sumcadeedii in ay dhimatay, in maad aragtaheed laga xidhay, AOC wax la yidhaahdo amba matrikiilka amba lambarka la siiyo dayuuradaha aviation civilka oo han inii soo macneeyey maalintii dhaweed, oo han inii keenay proofyadii iyo sidii ay ku sal lahayd. Haddaba hadhaagii aviation civilka ee dalka Jabuuti oo dhammaantood dhibaatadii markii hore ka dhacday ka mas-uulka ahaa, lacagna ka qaatay, haddana soo laba kacleeh, soo laba kacleeh wasiirka transportka iyo agaasimihiisa aviation civilka Daa'uud Cali Cabdu maxay geysteen, maxay sameeyeen, qaabkay lacagta u cuneen, qaabkee ay ugu fadhiyaan in ay dowladda Jabuuti weli haddaa soo ceshato AOC-gii amba lambarkii amba sidii looga qaadi lahaa black list, la liste noire looga saari lahaa. Waxa dhacay intaana nii gelin black list-ga sida looga saari lahaa dhibaatada iyo dadka khasaarahaasi ku fadhiya oo iyagu dangaara ka eegaya sumcaddii dhanayd ee dalka, dangaara ka eegaya in ay dhowaan ka qaateen lacag dhan oo maxaan ku yidhaahdaa dhowr milyuun oo dollar, khaasatan wasiirka gaadiidka amba transportka iyo agaasimaha aviation civilku shirkadda la yidhaahdo Felix Airways oo ka sajilan dalka dariska hanahay ee Yaman, oo ay leeyihiin maana ganacsato private ah, diyaaradaas oo loo ruqseeyay in ay dalka Jabuuti ay ka shaqaysato,
iyada oo lacag intee leeg ay ka qaateen haddana ruqsaddii labaad ee loo soo celiyey dayuuradda Yemen Airways oo iyadana maaco intee leeg laga qaatay si iyadana loogu fadhiisto weliba dossier-gii blacklist-ga. Dossier-ga blacklist-ga juillet 2019 waxa ay hudheelka Sheraton ee ku yaala Addis Ababa ay shir ku galeen Aviation Civile Ethiopia, Aviation Civile Djibouti, oo dawladda Ethiopia ka tiri inay damaanad u qaadayso sidii dawladda Djibouti looga saari lahaa blacklist-ga, in ay dawladda Djibouti u wakiilato Ethiopia-ga hawshaasi inay dhamayso. Kadib waraaqadihii inuu direktarkaasi Aviation Civile-ku in uu weydiiyey ragga Ethiopia-gaasi in ay kharash ugu shubaan, Ethiopia-gi way yaabeen. Waradaha ku caawinayna bay dhahdeen, maxaad lacag dooni adaaba ku caawinaynaaye, lacag maxayaad rabtaa? Waxay mar qura Ethiopia-gu ay arrinka u proposeeyeen dawladda Soomaaliya iyo dawladda Djibouti. Dawladdii Soomaaliya waxay ku guuleysatay in Aviation Civile-keegi loo autoriseeyo. Oo maanta ay dawladdii Soomaaliya u soo bandhigtay inay dawladda Djibouti ay ku sajilan karto dayuuradaheega dawladda Soomaaliya Aviation Civile-keega. Oo halka ay lambar ka siinayso. Markaasuu laangaabku intuu halkaas soo joogsaday dhahdaa Soomaaliyo kala noqonayna, maxaad Soomaaliya noqon? Soomaaliya damaanad maanta ayna ku keenta inay maanta ku tiraahdo magacaygaad wax ku sajilani. Alorske maalin qura ayaa labada dossier lagu keenay, dossier-gii Aviation Civile-ka Djibouti maalintii meesha la geliyey weli hadda lagaba qaadin. Ayaa dalka baabiinaya, ayaa dalka dilaya, ayaa dalka qaraashi ku bedishay. Kii soo gaariba dhinaca uu doonayo ka leefaya. Direktarku dabcan wuxuu la cuni jiray in ahayd kaalkaaliyihiisu ahaa ninkaa dhinta allah u naxariistee, ninkii la cunayey buu ahaa, ninkii brojeedan oo dhan waday buu ahaa. Onpepa kiise ninkaa dhinta uun adjuwaagiisu ahaa, kaalkaaliyihiisu ahaa, dosiyada blacklist-ga lagu geliyey dalka Djibouti oo dhanna ninkan isagaa ka mas-uula. Maantana wuxuu weydiistay Ethiopia-ga inuu maad aragtay haddayna ugu shubayn inaa maad aragtaheed ayan dosiyegan meesha laga qaadin ayaa dan leh. War ma dawladda Ethiopia dan leh mise dawladda Djibouti baa dan leh? Ayaa dan leh. Dawladdii Djibouti haddayna maanta diyaarad magaceyga ku sajilan aynahayn, maxaad ku sheekayn kartiin? Maxaad ku sheekayn kartiin ood ummad la hor iman kartiin olol iyo balaayi iyo waxbaad ku jirtiin oo sheegaysa inuu croissants 7% iyo 7 bor iyo maxaa ku dhahdaa riya dadka ka iibisiine? Dawladdii Soomaaliya oo 30 sano burbursanayd ayaa nay soo bandhigtay in ay maad aragtahay diyaaradihiina lagu sajili karo lambarkooga. ceeb ka weyni ma jirtaa? Ma jirto. Ma jirto ceeb ka weyni. ceeb ka weyni ma jirto. Waa cun dhibaatadaasay keentaa. Basko waxba nigaba gelin iniga. Nin walba inuu cuno dhinacu doonay uu ka gaadho ka liqo. Ma aqaan siduu maad aragtaheed odagan dhan ee dalka ka mas-uulkaayi siduu u socdo ma aqaan. Diyaaradda ha wato iyo diyaaradda lagu kaxeeya haddayna maanta ku sajilnay dalka Djibouti, qabaabiligda Djibouti, shirarka uu tagayay rag qeyrkii u ag joogsanayo maxay tahay? Siduu ag joogsan karaa? Siduu u ag joogsan karaa calool adaka? Calool adaka dayuurad wuxuu ku duulayaa haanan dalka uu xukuma ku sajilni karayn ayuu adduunyada ku tegayaa. Calool adaka, calool adaka.
وراري كراكة اللي معارض هي محافظ بما ما حد كفاني كرتا مركا ما حد كفاني كرتا ما حد أمد له رجوكسن كرتا كفاني كرتا وحلو فانا معلن كميزي جا ميزي جا علن كيسا محل لو فانا هن أوفان ندنا محان كفاني كراماتا محان أوران كرا marka dawladda Soomaaliya 30 sano burbur sanad ku tiraahdo dayuuradaha in lambar magacaygan kuugu sajili maxaad ku faani kartaa waxa oran kartaa marka han qeyr kaya oo wadan kala kula kaftami kara waxa oran kara marka ugu faani kara ما ماكيد ما كوفاني كرا ما ماكيد هذا الفيسبوك السعودي كوفاني كرا الإير إنتو وحيالها كلا أنجوني إسكعد دجنو محل محل دل كا أتكو أماني كرتا مركو سمع دي سالك تاجن تاعي هأورن كرتا مركا وحويان مركا واحد لقى حشوه ذو إلا عيب لو برد انت المغلي جري عيب لو برد انتو ورن قول لبقى ريك بقف عيب برد انت وليس كسو عضاو لق هم تاون حي ديل باب حد يو عيبو واحد عيب برد انت ياركا ولي لبقى ريك بقف عيب برد انت قف ليدي قف حانون كالو برد انت لاركا قف عيب برد انت ولي لبقى ريك markaasi tu geel lagu dhaqaaqi kara bal daawud kaasi waxa loo dhan kara warwanin dhalinyara bal tuugti hore ma wanin dhalinyare war dalka jabuuti qofka u soo socda amba xukuumadda iman doontahay ayay qabsan doontaa ayay xiri doontaa ayay eriyi doontaa waxaan isweydiinayaa wataawi wadi aazad qofka ma qanba ma jiro keela lahaa dalku ku dhashay أي أسد أسمعين أيه؟ كيل لها دلك وكل شيء وادل يرو وعيال كي ودن كا أي أسد أسمعين أيه؟ حابت كشيء ننسي تورا قد قف نول ها كشيء نا مو من حسن برا ورا قدها كريستي ونك مو من حسن برا الله رحدنا وعلى سبيح كنا لي هاي بقول كنا وإذا كقاتو ما ها كشيء كرنا حان محان رحنا كاسيو إد محان كنا مرنا قارب الحرها كو إن دعس بيها كو كهنا وحو دونس وحكو عنا كاسي كي دلك كل شاد أركي سا خسارة أو قلينا يدلك حاك هاك لك شيء كرتا مركا حلق شيء يوم جرت دي marka ma aqan in dabcan waxa aan maxaa ku raasan waxu arkayo ee wax ii damqay ma aqan in ay ni damqayso oo u arkaysiin ma aqan 1% 2% 3% ba fahmi karta waxa weeyaan waxa halis ku jira sumcada dhan ee dalka Djibouti dalkana waxa dilaya dalkana waxa dilaya dalkana waxa burburinaya wareej Djibouti way waya haddayna iyaga ahayn af tuugta kale ee maxaa ku idhaahdaa xoolaha waaweyn qaadanaysa hadii la isku geeyo 100 qof kaba badna 100 qof kaba badna ministerada inta soo martay inta soo mari doonto ma 100 baan ku dhaad ma dhaafi karna لابد عفنا يو حال قبانة سعادة موادنا ادمنستراتير باتحي مسؤول باكتحي وراقاتها كهور مرايا وحاتحي وحا كهور مرايا وردن تي غيسبونسابل انانا لغوي دينين باد موديسا تي خواكي انانا لغوي دينين سيفغي ادو ماد قادن لكن ما انانا لغوي دينين باد موديسا وحات شاهد كتح التيموهات كتح الدلك بربوريني
waa nasiib darrada dalka Jabuuti ka jirta. Jabuutina reer Jabuuti baa burburinaya. Jabuutina reer Jabuuti baa dilaya. 109 jour. Waxa ka hadhay 1 mois et 9 jours baa ka hadhay. 8 jours. Bil iyo 8 cisha doorashadii ka hadhay. Halkan baa maad aragtay Facebook-gi ee maxaan ku jiraa ay bil isku iriyinaya la isku caayaya. Baltoogun ha laga dhigade. Ha umad been loogu sheegayaa loo oranayaa waxba neegu maqanahay. Umad baa loo maqan yahay loo maqna. Umad hadii loo maqan yahay iyaga loo heshiin lahaa. Umad hadii loo maqan yahay umadda ayaa loo heshiin lahaa. Dhibaato kasta oo dadka dhex taala. Haddii aad aragtid ninkaasi inuu gooni u joogsaday oo koox samaystay ka kalena koox samaystay, adiguna hadda samaysow. Haddii aad halkaasi problem iyo ay kala timaadid oo maxaa ku raadada dhibaatooyin halkaas la soo joogsatid, avantage baad siisay dowladdi. Marka dowladdu cidda wax ka haysato ayaa la arki. Umadna inaana been loo sheegin, inaana dad la daalin, inaanan iyagana meegaayadoodana laga khasaarinay, iyaguna ha u soo tafaxaytaan oo koob shaha u soo qaataan cayda iyo anshaxumada. Reer Jabuuti ay reeso sosiyoga la soo galeen 20 jirkoogi iyo 70 jirkoogi. Walabada mid weeyaan. Ama hooyada dalka ku dhex dhibaatoonaysa ayaad fikirka aad adigu kan kale ka haysatid aad uga tanaasuli si aad daalimiinta uga kicin lahayd oo aad u tafaxaydan lahayd. Amba kuwan kalaad ku mashquuli oo maad aragtay dowladdu iyaguna ha iskaga soo noqdaan wabillahi toofiiq sacabka loo tumi halkaas sidii baltoog halays iryado caawiye bariba maad aragtay in siiyo sinjiyo tuuraad nuuc walba ha laga sheekeeyo reer Jabuutina ka yaree meegaaga haystaay amba laba aqaaraha u soo qaato amba koob shaha u soo qaato halkaa ha soo fariisto anshaxumada 20 jirka ilaa 70 jirka reer Jabuuti ee baraha bulshada ka bilaabmay halka markhaati ha laga noqdo. Wax ka dhaxeeyay ma jirto. Sulandu du. Ma arko nin nin ka afwiin. Ma arko nin nin ka cay badan. Ma arko qabiil qabiil ka cay badan. Ma jiraan maxaan ku idhaahdaa qof qof ka laan dheereysan. Amba aba barrah mi sharrah ba Facebook ga sidi balto ga ad reer Jabuuti laba tanjirki ni iyo 70 jirki no ays iryanaysiin. Amma hooyada dalka ku silicsan ayaad wax walba uga tanaasulaysiin. Labada wax ka dhaxeeyay ma jirto. Labadaas wax ka dhaxeeyay ma jirto. Waqtigii kursi loo socda awoodeed kursi ku gaari adigii baa miskiina adigii baa Yurub dhex jooga war adaa Mareykanka dhex jooga adigii baa maad aragtay noloshaadi yoom bi yoom tahay xamaglaha Yurub iyo Mareykanka ka ah jidi OFR maxaad kursi ku socon ood kursi ku hamiyiba maxaad ku hamiyi kursi maxaad adigu been iskugu sheegi oo kubaayad kafe iyo aad whisky ugu soo shuban war noloshaadii baa miskiin yahow cidla taagan. Billaah calayk. Maxaa ka lugoynaynaa oo meegaayada uga dhammaynaynaa inay maad aragtahay maalin walba hooyada waraabalay iyo daranyalay degan inay maalin walba na sugto ay markay durmaanka aragtay tiraahdo. Wallaahi kuwan baa i badbaadinaya. Kuwan baa dulmiga ku soo intaa ku soo jira iga badbaadinaya. Maxaa sidaa maad aragtahay looga maalin walba mawilo loo gelinaya. Xaal loo gelinaya. Dadka reer Jabuutina mid baan leahay. Dadka reer Jabuutina mid baan leahay.
haddaad innagu Jabuuti jooga haddaad dulumka ka kici weydiin nibadbaadin maayo nin halkaa intuu la soo joogsaday ilaa hebel ba islaanteeda iga qaatay ku islaantiisaba xajisan waayo oo nin kale Facebook geysay maxkamad tahay leh hebel ba islaanteeda iga qaatay nibadbaadin maayo xaqiiqadeena laga gaban qof aan hadal kala gabanayo ma jirto qof aan hadal kala gabanaynina ma jirto koska halka joogay hubka iyo lacagta haysta ee maxaa ku yiraahdaa marna waali tumaya kaasan u joojin weynay yaa miskiin xamag la dariiq jooga oo meelahan kadaa kadaada ka haya maxaa do waasidee war qof laga joogsanayo ma jirtee ummad inaa been loo sheegin walaa ku YouTube ku shaqaysto oo cayida ummadda maad aragtahad isagu noloshiisa samaysan waayey oo YouTube hadal ka suga walaa ku isagu idhaahda bal meesha uu ka dhex muuqo wixii afka kaaga soo dhaca sidii mursal uun ku hadal maxaan ka daalinaa intoon siyaasaddan ka baxno maaweladahaan u sheegno hooyadoon ka naraahno hooyooy aabboy taliskani waxaan nigaga ridi karnaa ma jirtee annagaa isku dira dibra dhacsanayna war sidaa hal la idhaahdo waxa weeye halkaa maad aragtahad ninba maad aragtahad heladiisa ha ka tunto haye helada butiil halkaa ninba ha ka tunto ama garaadkaagu ha ku qabto wax kaste